waxaa haatan goobta soo gaaray maroodiyada, waxaana cagahooda ku qodayeen carrada. Noolo kastaa wuxuu dagaal ugu jiraa sidii u sii noolaan lahaa inta roobka ka harsan. Waxaan u waajahayaa midka ugu dhow. Waqtiyada abaaruhu jiraan waa waqtiyada ugu jecel ee libaaxu, waanu barwaaqaysan yahay. Waxay la kulmayaan qoyskooda ku yaryaray markii ugu horreysay. Waxay jiraan 6 toddobaad, waana raaci karayaan qoyskooda inta kale. Marmarka qaar waxay dhibaato kala kulmaan qoyska inta kale. Haddii uu mid ka labi aqbalo, dhammaantood qoyska uu aqbalaya. Waxay markii horeysay la kulmayaan aabahood, waanu aqbalay. Tanina waxay ka dhigan tahay inaanay dhibaato kala kulmahayn qoyska inta kale. Haatan mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dhammaan qoyska oo dhan. Ku biiritaanka ay ku biireen qoysku waa caqabad weyn oo ay ka gudbeen. Sidoo kale waxay ka gudbeen caanihii hooyadood, waxaanay u gudbeen hilbaha dariga, waxaanay baranayaan xirfada ay ka mid tahay habka ugaarsiga iyo sida loo badbaado. Kadib barbaarintii gaarka ahayd ee kaymaha ee hooyada, haatan mas'uuliyadda qoysku way ballaaratay, waxaanay dhammaantood ka mas'uul yihiin dhalaha. Balse nasiib xumo waxaa gabaabsiiya waqtigii abaarta, waqtigaasoo ugaarsiga ugu badan la sameeyo. Waxaa soo dhow xilli roobaadkii, kol hadduu roobku da'ana, duurjoogtu way ka durkaysaa halkani uu joogo libaaxu. Waxay u qaadaysaa dhalaha goob ammaana, waxaana isku diyaarinaysay maanta inay ugaarsi tagto. Waa jaaniskooday ugu dambeeyay waqtigan. Waxay hayanayaan xagga dambe ku yaryar, iyadoo hooyadu isku dayaysay inay madaxa haleesho, isla markaasina maamusho geysa khatarta badan.
waxay ku qaadanaysaa waqti inay jilcdo isla kolkaana tamar darayso isla mar ahaan taasina ay ku dhacdo dhulka. Leexinta leexinaysa qoortu waxay sii yareynaysaa oksijiinta. Imaanshiyaha kuwa lab waxay muujinaysaa guul iyo inay ka guulaysteen logosiyeedkii. Waxay isugu yimid dhammaan raxanta oo dhan si ay uga qayb qaataan hilbaha darayga, balse kuwii ugaarsaday way nasanayaan. Waa cuntadooda ugu weyneyd muddo bilooyina, balse waa raqdooda ugu horreysay ugana dambeysay xilligani logosiyeedka. Logosiyeedku waxay arkaysaa isla mar ahaantaana oranaysaa roobabka oranaya, waxaana ku baahaysaa dhul daaqsimeedka. Kuwa daciifkiina waxay ka badbaadeen webiga iyo libaaxyadiisii. Waxaa meesha ka baxaysa baahidii loo qabay biyaha, isla mar ahaantaasina xayawaanadu waxay cunayaan doogga cusubka, waana baahaya. Meel walba waxaa jiifta xareedda. Logosiyeedku way tagaysaa, waxaanay tagaysaa dhulka sare ee taagga, halkaasoo cawsku ku badan yahay, balse kolka ay soo noqdaan waxaa sugaya libaaxyada. Way xoogaysteen ku yar yaraa, isla mar ahaantaasina way soo doogeen, waxaanay soo gaadheen xilli roobaadka. Sidii kuwii ka horreeyey iyo kuwa iman doona waxay waajahayaan tababaro adag, isla mar ahaantaasina waxay waajahayaan cadaawaha ay ka mid tahay logosiyeedka.